فانكو مالاان حدود سيدا لشيغو واسا محي دقالك وين يكادح قرحي فنانك عانك عاي قمر سوغاني iyey magaalada si Hargeysa Soomaaliland maadaama uu hadda Muqdisho joogo kuna baashaalayo waxa jira xariiq uu la kulmi doono fanaanka hadii uu dib ugu laabto Soomaaliland jawaabta degdeg ah ee Qamar Suugaani siiyay guud ahaan taageerayaashiisa reer Soomaaliland iyo xaaladda xasaasiga ah ee u dhaxaysa Qamar Suugaani iyo Hargeysa Qamar Suugaani waxa leedahay amra muqdisho jooga waxa talyaano soo joogay intaan guda galin waxaan ka codsanaynaa inaad muqaalkan laag saarto si muqaalku uu saaxiibo badan u gaaro una share gari asxaabtaada si aan u guuleysano una helno saaxiibo sidaad oo kale wanaagsan kamid fanaaniinta ugu shacbiyada badan dhawaanahan guud ahaan fanaaniinta Soomaalida hadii uu san ahayn fanaankiisiisan laga dimin goobaha xafladaha sabab la xiriirtiin uu qaado heesaha soo jiita dhalinyarada kana turjumaya dareenka qalbiyada jecelaysan waxa uu dhawaan soo cagadhigtay caasimada Soomaaliya Muqdisho waxaan imaatinkiisa lagu sharaxay sababo dhowr ah waxaan u imaanshiyiisa Muqdisho ku micneeyay Qamar Suugaani oo Muqdisho yimid waxa ay la mid tahay talyaani Roma jooga waana micne koobe inuu jooga caasimadiisa waana wax saxda ah Qamar Suugaani waxa leedahay amra muqdisho jooga waxa talyaano soo joogay. Tadiyo farabadan ayaa muqaalkaasi siyaabo kala duwan u fasiray qaar ka mid ah taageerayaashiisa Soomaaliland ayaa ka xumaaday arrintan laakiin ma aysan ahayn wax si weyn u gilgilay baraha bulshada. Balse saddexdii maalin la soo dhaafay ayay dhacday midii ugu darnayd kadib markii dad farabadan ay ka xanaaqeen hadalla ka dhignaa in Hargeysa uusan mar dambe cagihiisa dhigi doonin isla markaana uu ka reystay hadal waxaan la joogaa walaalahay dadkaygii magaaladeedii runtii cid lama dareemayo sababtuna waa dadkeeda waa magaalo saaxiibtinimo Soomaalinimo labadood kulan lahaan karto inta badan dadka caanka ah waxaa la isticmaalaa baraha bulshada iyagoo la iska dhigaya magacyadooda waana mid keentay in laga been abuurto Qamar Suugaani dadka reer Soomaaliland ayaa aad ugu xanaaqay hadallada ku xusnaa magaca Qamar Suugaani iyo inuusan jecelaysan doonin in Soomaaliland uu dib ugu laabto waxaana taasi ay ka dhigtay Qamar Suugaani in jawaab cad uu ka bixiyo isla markaana uu qalbigu u dejiyo taageerayaashiisa ku nool Soomaaliland iyo caasimadiisa Hargeysa isagoo si cad u muujiyay inay jiraan ciwaano been abuur ah uusan isagu lahayn taasina ay ku qasbayso dadka ciwaanadaasi haysta inay aflagaadeeyaan Soomaaliland iyo magaaladiisa waxa uu saacado ka hor soo dhigay bartiisa Instagram-ka sawir iyo qoraal dheer oo isla socda uuna ku sharaxay in Hargeysa ay tahay hoygiisa uuna ku soo barbaaray xitaa aan falsameeyaha u adeegsano lagu soo barbaariyay sidoo kale ay fankiisa qayb weyn ka qaadatay waxaana uu qoraalka uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka si la mid ah page-kiisa rasmiga ah ee Facebook uu ku raali gelinay dadka ka xanaaqay ciwaanada been abuurka ah ee lagu kala geeyay isaga iyo waliba caasimada Soomaaliland Hargeysa yeelkeeda sida inta badan la sheego fanku ma laan xuduud fanaan walba oo ku hadla luqadda Soomaaligana wuxuu fanaan u yahay dhammaan Soomaali oo dhan iyadoo heesihiisana laga dhageysto guud ahaan geeyiga Soomaaliya iyo meelaha kale oo ay Soomaalidu degto haddaba adiga hadda muqaalka daawanaya sidee ayaad u aragtaa arrintan xasaasiga ah haddii aad muqaalkan daawatay oo wax badan oo aadan ogeyn aad ka fahantay waxaan ka codsanaynaa inaad muqaalkan laag saarto si taasi ay nooga caawiso in muqaalku uu saaxiibo badan u gaaro una share gari asxaabtaada si aan u guuleysano una helno saaxiibo adigoo kale wanaagsan magacaygu waa Shaafinho Maxamuud Noor Shaafinho aad iyo aad ugu mahadsan tahay daawashada muqaalkan Qamar Suugaani waxa leedahay Qamar Muqdisho jooga waxa talyaano soo joogay Qamar Suugaani waxa lagu soo dhaweeyay proof badan